بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى قربات الجنات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذاتك إدغي سنيو إذل كيمبا ميل والبا إيو مركز تأوات جوك تامبا. وأنيقا أو آه قاسم حرس فارح أو هكاً إذن كغسو ديني برنامج آن أعكي إن أو آدي آد مهم أوية هاي برشادة سوماليات قرنقين جوكتا إيو كوا قرنقا سوص عدي جوكا إنتبا إيمان دونا. برنامج كان واحا أوية هاي أو دوا جوكا إن أي جرتي بريهان أوردن واحا تري مرمو ليس لدح مريي oo ahaa ku saabsanaa shariicada Islaamka ma lagu xukumaa Soomaaliya mise lagu ma xukumo, mise xilligan baa lagu xukumaa mise xilli dambe baa lagu xukumaa. Murankan isaga ah waxa uu soo jiray tan iyo mar hore, laakiin wuu is soo tartarayay waxa uuna soo gaaray hadda mar aan laga aamusi karin. Murankan isaga ayaan rabaa in aan caddeeyo halka uu ku saleeyahay iyo halka uu dulcadiisu ku socoto si aan taa u caddeeyo. Markaas waa inaan haddana caddeeyaa ka jawaabaa su-aasha iyada ah ee laysla dhexmarayo. Su-aashaasi oo ah shariica Islaamiya ma lagu xukumaa Soomaaliya mise laguma xukumo, jawaabteeda si aan u helno baa waxaa laga maarmaan ah in aan ka soo bilowno su-aasha iyo hadalka meel bilow ah oo ah meesha ay ka timid iyo sida ay ku socoto iyo shariica waxa ay tahay iyo arrimahaas oo idil. Marka si aan taa u dulmaro, waxaan rajaynayaa in ay dadweynuhu ila socon doonaan oo ay si niyadsami iyo caloolsami ah ay u eegi doonaan barnaamijka sida aan u wado. Waxaan ka dhigi doonaa dhowr qaybood oo silsilad ahaan isula xiriirta, taasi oo noqonaysa in aan marka koowaad bal horta horudhac ka bixiyo sida ay su-aashani ku timid iyo meesha ay ku saleedahay, dabadeedna aan galo horudhac wax horudhac aan ka sameeyo sida ay tahay mas'aladu iyo halka ay ku qotanta aan haddana horudhac kale ku sii sameeyo. Intaa kadib ayaan waxaan ka hadlayaa haddii alla waxaan horudhacaas waxa uu noqon doonaa in aan ka hadlo labada dhinac ee isku haysta su-aasha, waxa ay kala yihiin qayb loo yaqaano aqoon-yahanno iyo qayb loo yaqaano culumo. Kelmadda aqoon-yahanno iyo culumo waxa ay tahay kelmad ay dadku macno u yaqaanaan, laakiin macnaheeda runta ahina uu si kale yahay ama se isku wada macno ahba, laakiin kala si loo kala adeegsado. Marka waxa aan hadalladeeda dambe ama muxaadarooyinka dambe ee soo socda aan ka dhigi doonaa qaarkood, haddii alla idmo mid ama laba ka mida ka dhigi doonaa in aan fasiro kelimadda culima iyo kelimadda aqoon-yahan. Marka laakiin hadda muxaadaradan si ku meel gaar ah ayaan u sii isticmaali doonaa aqoon-yahanno iyo culimo, maadaama ay tahay sida ay dadweynuhu u yaqaanaan ayaan u sii wadi doonaa. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa sida ay dadweynuhu kuwa ay u yaqaaneen aqoon-yahanno. Marka aan kuwaas ka hadlo, haddana waxaan ka hadli doonaa kuwa ay dadweynuhu u yaqaaneen culimo oo culimo diin si la sii dhigi karo. Marka aan intaa ka hadlo, kadibna waxaan ka hadli doonaa haddii alla idmo ashariica, ashariica Islaamiya maxay tahay, sidee bay tahay, waajibkee bay tahay, arrimahaas oo dhan ka hadli doonaa. Marka xigta waxaan ka hadli doonaa marka shariica, marka aan isla fahmnay aqoon-yahanada iyo culimadeena aan isla fahmnay sida ay hadda ku socdaan iyo waxa mid walba gadaal kasoo riixaya ee ah hadafka uu doonayo ama marka aan wax ku caddayn doono, ayaa haddana waxaan sii taaban doonaa markaas shariicada iyo Soomaaliya xaalka ay joogto iyo xaaladaheeda kaleeto oo dhan oo laysla barbar dhigo oo aan markaas u isticmaali doono daliilo caddeymo ka imaanaya Qur'aanka Kariimka ah, isla markaasna
نقول يا كوا أن كفر إنه عقلك آدناها أن كأجنا واقع حقيقة تعالى دوني ذن ما أنت تعالى وحيال بدل ما سلاس مركان سويت كان يقول إنه كذب أيام قيد تدم ب وحان كبلي دونا إن أن وضع تشرنا أن إذن كلا تشر إذن أذكى وضع تشرتان محال كيل ما هذا ما أنت أنا تشوفنا ما دام أنا وحصل كان صار أم صار أقعني هذا ما حال كنا أنت كذب وحن كسر كنا ندي دونا قيد تقدم بيسا سلسلة محاضرة ذن وحى إنه قندون تاع إن أيتها هاي تلو إس تلين تلو يتصال إيا عقل علين إنا نسو عقل علين إسو عقل علين تاس إيا تلوين كاس إيا تصالوين كاس عم بحين دونا أيان مركو هورا سينا يا تلوين كو غورا يا كو لو يقان أقو يحنا ذا دو ذا نكو لو يقان علم ذا دو ذا نكو لو يقان سياسيين وان مرنا وماشا يو كمرنين أو آه وحال إسكو دقالا يو أي تاي سياسة إيو mid kale oo ah waxa la isku dagaalayo oo ah dadweynaha oo miraha meesha yaala ee la isku haysta ay tahay dadweynaha oo lagu kala tartamayo isla markaasna loo adeegsanayo waxa siyaasad ah oo marka magac siyaasad inta laga baqo magacyo kale la soo isticmaalayo taas ayaan marka ku soo imaan doonaa markaas ayaan talooyin siin doonaa dadweynaha ummada Soomaaliga af Soomaali ku hadasha meel walba ay ka joogan qaarada Afrika iyo qaaradaha kale ee dunida ku kala baahsan intaba dhageystayaal waad baad u mahadsan tihiin waxaan halka uga baxayaa marka horudhaca guud ee ah talada qaybta labaad ee horudhacan ayaa waxa ay tahay waxaad ii ogaataan ila ogaada in ay jirto adduunyada maanta aan ku noolnahay ama sida dabeecad ahaan ilaahay ugu talagalayba waxa ay tahay mid ku saleysan iscunid isla dagaalid isboobid iyo isdhicid bay hadaftaa taabcneedu ma aha inay taas wanaagsan tahay laakiin waa ficilka shaydaaniga ah oo shaqeynaya ficilkaas shaydaaniga oo shaqeynaya ayaa meel walba ku jiraa haddaad eegto xayawaanka xayawaanul ahliga aad eegto keliya oo xayawaanul muftaris xayawaanka isugaarsada haddaad eegto haddaad daawanayso masalan ama aad goobjoog u tahay meel lagu xanaaneeyo beer xayawaanka lagu xanaaneeyo oo ay ku nool yihiin xayawaano kala duwan waxaad arkaysaa xayawaanadaas kala duwan oo midba midka kale ugaarsanaya oo midba mid kale ku nool yahay oo cunaya oo laqayo oo markaas haddana midba mid kale khayaanayo kuwa beriga keliya maaha kuwa badduna sidaas ay isu dhameeyaan oo isu raadsanayaan eber isaga dhigaan shaqada ugu weyn ayaan waa inay islaayaan isdaba guraan kuwa dhulka xamaarta saasay isu laynayaan kuwa hawada maraya hawada isku laynayaan isku dagaalayaan kuwa beriga joogana sidaasoo kale sidaasi la mid ah ayuu dadka adduunka ku noolna isu doondoontaa isu dilayaa waxa uu isku dilayaana kasakow in ay isku qabsanayaan qotolyoom la cuno oo aniga aan cunay adigu ha cunin amaana ka hor cunaya la isku dagaalaya amaana ka badsanaya la isku dagaalaya taa keliya ma ahan ee waxaa la isku dagaalaa maxaad diin aan diinteeda ahayn u rumaysatay maxaad qabiil aan qabiilkayga ahayn uga dhalatay maxaad iigu ekaan weyday sidaasaa la isku haystaa marka arrimahaas oo dhan oo jira ayaa arrinta mas'alada aan soo wado ay ku lug yeelanaysaa waxaa kale oo jirta markaas si adduunku marka sidaas uu isu cunayo isu laynayo ayaa waxaa jirta dadka muslimiinta ama ummadeena soomaaliyeed si khaas ah waxa ay leeyihiin cadowyo badan cadowyadaasi ayaa waxa ay sameeyaan si maskixiyan iyo khayaana ayay ku wada dilaan ay ku ugaarsadaan ama hoos ugu dhigaan ama u dilaan ama u haleeyaan waxaan ka mid ah waxyaalahaas iyaga ah inay mar walba qorshe u degaan tusaale ahaan in kuu soo qabta qorshaha loo degay soomaaliya ayaa waxa uu yahay in markii ugu horreysay la isugu diro in layska hor keeno laba kooxood oo kala ah koox askari ah askar ah iyo koox madani ah marka kooxdii madaniga ah oo macnaha shacab ah oo ah magac aqoonyahanno ama sheeganaya ama magac ilbaxnimo sheeganaya
kooxda iyaga iyo kooxdi askarta ahayd oo wadanka u badnayd uguna aqoon badnayd runtii uguna xoog badnayd ayaa la iska horkeenay tan iyo bilowgii Soomaaliya markii ay xorowday sidaas ay isu leynayaan iyagoo hoosta iska guraya ayaa waxaa la helay fikir kaleeto oo ah in la isugu diro ummadda Soomaaliyeed qabiil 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 markii la isugu diray ayaa hadana waxaa soo baxaysay fikir kale oo la sii dejiyey oo ah in la isugu diro jifo jifo iyo qoys qoys ilaa inta la sii gaarsiiyo haas ku dhigitaas markii saal la isugu galay la isugu baabiyay haddana waxaa la isugu dirayay in markii askartii la dhameeyay kuwoodii aqoonta lahaa ama gaboobeen ama la iska dhinteen in la abuuro kooxad dagaal oogayaal arbaabul xuruub waxaa la yiraahay in la kooxda warlords la abuuro marka sidaa loo abuuray kuwa oo la sameeyay oo la soo waday haddana in laga horkeeno kooxo la yiraa koox diineed oo hal macnihii diintii iyo la iska horkeeno iyo waranlihii iyo wadaadkii la iska horkeeno marka intaa la iska horkeeno haddana waxaa la dejinayay qorsho sii yahay in la sameeyo in kooxyaha horta waxaa la isku diray marka horeeto waranlayaalka la isku diro kadib waranlayaalka markay isdhameeyaan waranlayaal iyo wadaado la isku diro waranlayaal iyo wadaado markay isdhameeyaan in qorshe kale ayaa la degay oo ah in la sameeyo in xuduud xuduud la isugu diro dadka gobolladii iyo meel isla kala degaan oo halka loo kala xarxariiqo marka xuduudaha la isugu diray kadibna waxaa la isugu sii diray in la yiraahdo halkan baa waxaa ku jira batrool halkan baa waxaa ku jira macdan halkan marka reer walbu yiraa waa halkayagii halkaa la isku dagaalo wax markaas la dhaho mawaaridu dabiiciya qabi waxyaalaha dabiiciga ah in laysku laayo xoolihii igu socday markii laga tago marka intaa lasoo dhameeyo ayaa waxaa loogu soo noqonaya kooxihii markaa loo arkay inay guulaysteen ee ahaa wadaadihii wadaadihii in laysku diro in 12 kooxood loo kala qaybiyo in diintii muslimka iyo diimo kaleta iyo laysku soo daro meelaha wax laysku soo jaabjaabo intaasoo dhan marka ay soo socotay baa waxaa haddana lasii abuuray hadallo ah hadalla la mid ah kuwii waayo hore weligeed la soo abuuri jiray oo ah shariica ma isku xukunaa iyo mise horaanba soo xukumi jirnay mise hadda kadib baan isku xukunaa mise uma baahnayn muranka in la abuuro muranka isaga ah oo ku qotoma in laysugu diro dadkii haddana wadaado iyo waxa ay wadaaduhu yaqaaneen cilmaaniyiin aqoonyahano ama maxay too laysugu diro ama culimo laysugu diro halkaasi waxa ayna soo gaarsiisay haddana culimmadeena in dib laysugu sii dirdiro oo ay maantay marayso in hal masjid oo sidan ah horta masaajidda in laysku dagaalo oo masjid walbaba dagaal uu ka dhaco 10 jeer laysku dagaalo sida qabiiladii usii kala jajabeen haddana hal masjid oo saan loogu tukanayo baan waxaan haynaa maantay in 2 saf ay saa u kala jiraan laba jamaaco jamaaco xaggaa u jeeda iyo jamaaco xaggaa u jeeda sidaas in masaajidii loogu tukado ayaan maanta maraynaa hal masjid waa kii lagu heshiiyey in laysla soo galo kuwa aan lagu heshiin in laysla soo galo meel seedi haddana sidaa ayaa laysugu tukanayaa waqtigii duhurkii iyo marka la gaaro waa midda ku socogtana waa in waqtiga saacadda la tukanayo laysku sii dagaalo halkaas oo dhan oo fitnaha iyada oo maraysa arrintu ayaa waxaan idiin sheegayaa dadweynow aan qaybtan ku soo xirayaa in ay tahay dhibaatadani dhibaato marka horeto loolan siyaasad ku salaysan oo kusii salaysan ayaa dadkan u talinaya oo maskaxdooda iyo manaafacaadkoodaba qaadanaya oo ah ka bilaabanaya in laysugu dagaalamo culamaauddiin oo kasoo horjeeda culimmadii kaleto iyo culimmadii kale oo iyaguna iska soo horjeeda iyo culamaauddiinkii oo culimmada maadiga markay iska soo horjeestaan culimmadii diiniguna iska soo horjeestaan haddana siyaasiyiin iska soo horjeeda haddana dariiqooyin kale oo fara badan oo iska soo horjeeda taas ayay marka arrintaasi sidaas ku soconaysaa waxayna ahay taasi mid weligeed jirtay waxayna weligeed ku socon jirtay in qofka aqoonta leh hoos loo dhigo in dadka aqoonta leh cadcayaad laga fidiyo in la xanibo iyagoo dhan laga saaro oo la karantiilo sidaas bay weligeedba ahaan jirtay waxay ahaan jirtay in mas'alooyinka diiniga ah muran been ah laga abuuro murankaasi oo aan tusaale idinka siinayo murankii ugu dheeraa ee muslimiinta soo maray
إن جواب سكرت المسلمين تعرف جوجي أو أها هل سؤال أو ويلير لاصد رعي كحود الداء أو عرضي مال وحكم برنايسا حرب برنايسا قرآن كي بويلير لاصد رعي أو ليجري ويل كانوا سؤال شاع دحمي سؤال شو حاي هاي وأدين كجرا هذا المسلمين أي وح كست إلهي بأبو رعي قرآن كان هذا آخر نيسان ما إلهي بأبو رعي مسمى أبو رن هل كايو مرن كدعي أو لسكو خلافي من تدور قرنية دور قر دور قرنية لا يتوقع معنى هذا فرق بدن إلى مرض سعتي أي مسلمين تجمس كجد جان سؤال شكلية والأكتين تبني علوم هذا ماذا هي بها الله نصب شتاء ووين إن لو تدلي إن لو حري إن لو تدلي إن ملايين ملايين مسلمين لو تدلي سؤال شكلية القرآن كوالا أبو ري إجلا ما أبو ري أنت كليا إن جملة إسكاد يجيب مسلمين تسلا سلان قال كل نقدان تاس أيا تعرف ذلك تعالى إيوه بقول على سؤال كم ده ما لهم ربنا سؤال سد على مد هاي ما نسا أن أنت بسوق من قبل يا تدوين أو عاد بعد ما تسنتين إن شاء الله إلى سعر المركع قريب تدم ب أه أنا كلاس هذا دعنا هرد على مسألة ذن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.